السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كل انتوا عنا ونا سيده الهانتي مدغيسته اللي داو دار كسو دهد وروح دلك يدافع على من قسو غاري وركا سويد كيمان يي استوديو غيدا عدا عدك اس خاتم مغلد لا سانو يتلفش قا عالم درويش تي في وركا نو حاني سك دنيا نو محمد غليدا بضبطا وركي غو وين وها كميدا وزير كارمها غوداه فدرالك ديوشتينتا حكومه جمهوريه فدرالك الصوماليا ayaa daa furay shirka wada tashiga qiimeynta qaab dhismeedka sharciyada kaabayaasha aqoonsiga dijitaalka ee dalka waxa xarunta howlgalka wada jirka ee ciidanka xogta dalka ka qabsoomay shirka arimaha horumarinta ciidanka iyo saaxiibada Soomaaliya taageera arimaha ciidamada dagaal duleed muujisho ku dhaxmay ciidamada Al-Shabaab iyo dawladda federaalka Soomaaliya bitlana togasho ku filaysan toon kamida Al-Shabaab Uganda oo Mareykanka ka dalbatay $100 million oo magdhowa kaas oo ah ciidamada looga leeyahay Soomaaliya waa taayntaasi waxay ahayn qodobadii warkiga ugu weynaa haatanna ku soo dhawaada qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan Tirka arimaha gudaha federaalka ee dibadda xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aya dafra shirka wada tashiga qiimeynta qaab dhismeedka sharciyada kaabayaasha aqoonsiga dijitaalka dalka wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dibadda xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Cali Yuusuf Xoosh ayaa dafra shirka wada shaqeynta qiimeynta qaab dhismeedka sharciyada kaabayaasha aqoonsiga dijitaalka ee dalka shirkan waxa ka soo qabgalay gudoomiyaal agaasimeel ka tirsan hay'adda dawladda federaalka iyo dowlad goboleedada wakiilo ka socda qaramada midoobay iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka Maraya hay'adda Nira Abdulle Timad oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in muhiimadda shirkan uu yahay horumarinta nidaamka aqoonsiga qaranka isagoo bogaadiyay dadaalada hay'adda dawladda iyo kuwa caalamiga ah ee taageera nidaamka aqoonsiga Soomaaliya shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood iyadoo lagu soo bandhigi doono cilmi baarisyo qoto dheer talooyin iyo qorsheyaal muhiim ah oo ku saabsan horumarinta nidaamka aqoonsiga dijitaalka ah inta howlgalada shirka ciidanka xogta dalka ka qabsoomay shirka horumarinta arrimaha ciidanka iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera arrimaha waxa maanta xarunta howlgalada wada jirka ciidanka xogta dalka ka qabsoomay shirka arrimaha horumarinta ciidanka iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera arrimaha ciidamada kulankan ayaa ahaa midkii lixaad ee looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa horumarinta ciidanka xogta dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada shirkan waxa taliska ciidanka xogta Soomaaliya uga qayb galay taliyaha ciidanka gaarka ah taliyaha taliska tababarada iyo taliyaha saanka iyo sirdoonka taliska taakulanti hoganka qorsheynta kulankan ayaa waxa looga hadlay dhisidda awoodaha ciidanka horumarintiisa dardargelinta dagaalka tababarada iyo diyaarinta cululka qaybaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed taageerada howlgalada mudnaansiinta mashruucyada horumarinta isku duwidda iyo iswaafajinta horumarinta mashruucyada lagu talagalay ciidanka xogta dalka dagaal dowladkii muddo ku dhaxmay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab warbixinta waxaan faahfaahinayaa wariyaha Saabir Xidig warar kala duwan ayaa ka soo baxay dagaal u dhaxay kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda oo xalay ka dhacay deegaanka Ciyaalasha Biyaha ee dowladka Muqdisho kaasoo laga helay faahfaahin dheeraad ah dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar toos ah ay ku qaadeen saldhig ciidamo boolis militaryo oo ay ku lahaayeen halkaasi gaar ahaan halka loo yaqaan Arbaco waxaana xigay dagaal fool ka fool ah oo dhaxmaray labada dhinac ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay maqleen rasaas ay iswaydaan sanayeen labada dhinac balse aysan cadeyn karin khasaaraha ka soo kala gaaray maadaama ay ahayd xilli habeenimo ah xog badanna aysan ka heli karin dagaalka saraakiil u hada shilamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab ayna dib u celiyeen xubnaha weerarka soo qaaday Al-Shabaab ayaa dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalka waxayna shaacisay in ay khasaare culus gaarsiisay ciidamada dawladda balse aysan shaacin tiro rasmi ah xaaladda ayaa maanta degan waxaana deegaanka Ciyaalasha Biyaha iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada dawladda iyo kuwa admis oo hawlgallo ka wada kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin banaanada magaalooyinka halkaas oo kontrolo laga sugo amniga ku leeyihiin ciidamada xasilinta iyo kuwa militariga Soomaaliya bitlana togasho ku filisay 10 ka mid ah Al-Shabaab warbixinta waxaan oo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulle Aagan ciidamada amaanka Puntland ayaa saakay dil toogasho ah ku fuliyay 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaas oo horay loogu riday xukun dil ah rag la toogtay ayaa ahaa shabakada isku xiran oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaas oo horay gacanta ugu soo dhigeen ciidamada amaanka Puntland maanta magaalada Galkacyo waxaa lagu fuliyay xukun dil ah 10 ka tirsan gaxisada Al-Shabaab kuwaas oo horay maxkamadda sare ee ciidamada Puntland ku xukuntay dilka dib markii lagu helay inay geysteen dilal magaalada Galkacyo ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada booliska Puntland toogashada dhacday abaare 8-dii subaxnimo isaaka ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mulk iyadoo warbaahinta loo soo bandhigay sawirada xubnaha la toogtay oo ku xiran tiirka toogashada
لما رجل التوقيت إياه الوهلي على الشباب نوع يني ويرك جيستي مجال قال كعيو حرنت قبل كمدق فرنت حكم كتوقع شد أحياء وحاس آد هو به ورباهن تأيده لجو هذا هاي بره بلشد ما دام هل مرتوقع شد الجو فلي طبعا إنه قوة ترسن على الشباب إنكستو هريس دان أكله كنت لان توقع شو رضا الجو فلي سحبنا كترسن كوها الشباب يداعش توقع شد أحياء وحكو سؤال سامار مو إنك دي مركي حبنا كترسن على الشباب أي كبح سنة حبس كيا الوقوي مجال قال كعيو أي ما مشرب كنت لان waxaan ku jiray xubnaha baxsaday kooxda xuquuqnaadii toogasho ah Uganda oo Mareykanka ka dalbatay 100 milyan oo ah magdhow kaas oo ciidamada looga leeyay Soomaaliya Taliyaha ciidanka difaaca Uganda General Muhoozi Kanurgaba oo ah wiil u dhalay madaxweyne Museveni ayaa Mareykanka ka dalbatay magdhow dhan 100 milyan oo ah khasaaraha ciidamada Uganda ka soo gaaray Soomaaliya Maxamed Alamin Suuf oo ah wakiilka gaarka ee gudoomiyaha gudiga midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in halgalka ADMIS ay diwaan galiyeen ku dhawaad 4000 oo dhimasho oo badan askarta ka soo jeeda Burundi iyo Uganda Mareykanka waxaan ku leenahay ugu yaraan 100 bilyan oo dollar oo shaqadayda Soomaaliya ayuu Muhoozi Mareykanka oo ciidamadiisa kala baxay Soomaaliya kadib dhacdadii madawga ahayd ee lagu dilay 1983 Mareykanka ayaa sarkaalkan sheegay inuu ku tirsanaa askarta Uganda si uu gaaray himilooyinka Washington ee Muqdisho boqolaal ka tirsan askarta Uganda ayaa lagu dilay dagaalo dhig badan ku daatay la doonay in Al-Shabaab looga saaro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Muhoozi ayaa ku soo beegmay xilli oo xumaaday xiriirka u dhexeeya Uganda iyo Mareykanka Mareykanka ayaa dhawaan u cunaqabteen ku soo rogay mas'uuliyiin ka tirsan Uganda kadib markii la sameeyay sharciga ka hortaga waxa loo yaqaano LGBT wuxuuna Mareykanku diiday inuu maalgeliyo Uganda Washington waxay sidoo kale ka saartay Uganda ka faa'iideysashada fursadaha kobaca Afrika ee loo yaqaan AGOA kaasoo siinaya wadamada saxaraha ka hooseeya Afrika inay si cashuur la'aan ah u galaan suuqyada Mareykanka dawadayaashii qiimaha iyo qadarinta nagood mudan oo taas ayaan ku soo gabagabeynaa war waxii dalka ee daafaca calanka naga soo gaaray